bismillaahi iraxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanuu wanaagsan saaxiibayaal meel walba dugtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kalead gu barateen warbaahinta rnn somaali t v qodobada aada daawo doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo dib uga furmay villa soomaaliya shirshabeele oo cambaareysay sababta looga saaray khariirad ay soo saartay wasaaradda batroolka wasiirka amniga iyo madax kale oo kulmeeray baraha laga xaqiijiyo amniga caasimadda ee soomaaliya muqdisho kenya oo aqoonsatay tuhumane dilkii foosha xumaa ee nairobi lagu geystay saddex haweena oo soomaali ah iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya uo xilka u kala wareejiyey wasiirka hore ee howlaha guud iyo wasiirka cusub qodobadaas iyo qodobo kale oo faafaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna hase yeeshee saaxiibayaal haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro shaergaresi uu gaaro saaxiibo badan nagu soo biir si aad ugu mid noqoto saaxiibada helaya xogaha iyo wararka kala duwan ee aan halkan soo gelino شركة قولها ودا تشيق قرن اود حياة دولة فدرالك سوماليا يقار كميدة دولة قبل الدداء ايا مانتا مركلة دي بغو فرمي مغلادة مقدشو غارهان حرونتا مدحتو يدا اي بلا سوماليا شركة نوا حساسية يا وحا قدومين ايا مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود وحا نكاقي بقل ايا رئيس الوزارة سوماليا كوحيقين كيسا سالا احمد جامع مدحوينها قل مدوك مدحوينها فرق البيت كان هير شبه اللي يقدوميها qoraal ka soo baxay villa soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in din wadatashiyo kadib ay madaxda isku soo laabteen isla markaana laga wada hadli doono muddada uu soconayo shirkooda arrimaha ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka ayaana loogu hadli doonaa wadatashiyo kadib maanta ayaa dib la isugu soo laabtay iyada oo diiradda la saarayo arrimaha amniga dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka ayaa lagu yihi qoraal kooban oo ka soo baxay villa soomaaliya madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo hore isaga baxay shirkan ayaa weli maqan wuxuuna ka biyadiiday qorshaha dowladda dhexe ee qabsashada doorashooyin qof iyo codda halka uu horey ugu sii maqnaa madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani dadaalo yoiskudayo asamesaydowlada dhexe silodadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowladda dhexe si loo qanciyo axmed madoobe ayaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday wuxuuna ku adkaystay in doorasho dadban uu ku qabanayo deegaanada jubbaland sidau qorshuhu uu yahay madaxda ayaa soo saari doona go-aano xasaasiya oo ku aadan shirkooda oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu waqhti dheeraa ee u horeeyay isjiijiid u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si kastaba ahati lama oga anqsida ay wax noqon doonaan waxaana horey lagu digay in goluhu ay soo saaraan go'aano aysan qayb ka ahayn maamullada puntland iyo jubbalan oo haatan ka maqan shirka golaha wada tashiga qaran dowlad goboleedka hiirshabeelle ayaa cambaaraysay qariiradii ama maabkii shyolaanki oktoobar labada kunaaaalagu soo bandhigay munaasabad lagu soo dhaweynayay markabkii sahmin lahaa shidaalka badda soomaaliya oo ay ka soo shaqeysay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk soomaaliya qor-aal ka soo baxay hirshabeelle ayaa lagu sheegay in wasiirka batroolka uu horay u abaabulay kulamo iyo shirir lagu kala geynayo dadka wada degan deegaanada hirshabeelle shirirkaasi oo sababay qalqal amni iyadoo dhibaato ay ka soo gaadhay

wadajirka ummadda soomaaliyeed ugu dambeyntii qoraalkan ayaa lagu yiri hirshabeelle ma aqbalayso kala qaybinta dadka iyo deegaanka hirshabeelle sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle ee qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo qodobka ko iy tobanaad farqadiisa labaad ee dastuurka hirshabeelle wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jeneraal ibraahim sheekh muxidiin taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal asad cismaan cabdilaahi diaano taliyo ku-xigeenka booliiska kaaliyaha dhanka amniga ee hay-adda nisa iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir ayaa kormeer wada jira waxay ku tageen degmooyinka dharkenley iyo kaxda oo ka tirsan gobolka banaadir kormeerkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha degmada dharkenley yuusuf xundubey iyagoo socod dheer oo amni xaqiijinah kusoo maray dhammaan waxaa ay ka kooban yihiin labadan degmo waxaana wasiirka iyo saraakiisha ay u kuurgaleen hanaanka shaqo ee ciidamada ammaanku ay waajibaadkooda ku gudanayaan dadka shacabka intii ay socotay waxay la kulmeen in madaxda amnigu ay kala hadlaan sidii ay u gudan lahaayeen doorkooda arrimaha amniga iyo caqabadaha ay la kulmaan si loo wanaajiyo xiriirka bulshada iyo hay-adaha amniga ee dowladda hay-adda damibaarista dalka kenya d c i ayaa ku dhawaaqday in ay guul ka gaadhay baaritaan dilaar xandaraa oo saddex xubnood oo isku qoysa oo soomaaliya loogu geystay xaafada isliee magaalada nairobi damibaariyaasha dilka ayaa aqoonsaday haashim digane maxamuud oo afar labaatan sana jir ahaa tumanahan ugu weyn ee dilka ay -ay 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 u geystay hooyo iyo gabadheeda iyo gabar aayay u tahay oo labatoban sana jir a kuwaas oo meydadkooda laga helay iyagoo meelo kala duwan ku firisan koabaatanki oktoobar a kunaarlaaaanki muqaalada c c t v ayaa muujinaya degana oo watagaari nouciisa uu yahay nizanot nambarkeedana uu yahay k d q ad y kaasoo la arkayay isagoo dhibanayaasha ka soo qaadaya gurigooda islii waxyar ka hor intaaan la delin baabuurka ayaa markii dambe laga helay isagoo ku sugan suuqa leyraado wakuluma oo ENA, wa -e hayada, u dhow masraxa tababarka e n e waxaana loo sii jiitay xarunta dhexe ee hay-adda dembi baarista si ay baaritaan ugu sameeyaan natiijooyinka ayaa si toosa degana ula xiriirinaya dembiga dhacay hal tuumane ayaana hadda xabsiga ku jira hay-adda dambaaris ee dalka kenya ayaa ugu baaqday dadweynaha cid kasta oo xog ka haysa halka uu ku sugan yahay hay-adaha amniga ay la soo xiriiraan maalmo ka horeyaeed markii soomaalida ku nool xaafadda islii ay dhigeen mudaharaad ay ku dalbanayaan in cadaalada la horkeyno kuwii ka dambeeyey dilka loo geystay hooyadan iyo labadeeda gabdhood ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibarre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud dibuudhiska يا إيه أنت مدنى علمي محمود نور يا إيه وزير كوري عبد السلام عبد علي داي رئيس الوزراء يا تلمامين وزاردة ولا جود اي كم تاي مهم كوى كرنكا يسوغ اورجي وزير كرسوب ان ودى ما يسرق او شو ينكا حكومه دان كرن اكوى إيه دان هور مرينتا كابياشا قالها او اي كهر جيسو جود هان دالكا يوم هاد علي وزير كوري او هاد نغلي رئيس الوزراء كوحيانكا لبادي حكومه فدرالكا صوماليا sidii xilkiisnimada ahayd ee uu ugu adeegay qarankiisa muddadii uu xilka hayay waxa uuna alla ugu bariyay wasiirka cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka goofguduud buure ee gobolka baay roobow cabdiyow xasan iyo nurow tukow manuur ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ururka afartan iyo toddobaad guutada siddeedaad qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka روبو عبدو حسن يا نور توكو منور ايا انتي اي, اي مياش الشباب اي كتر سنايين تاو دون كسو قاتي دقم دبو علي تاليا او روكا فرطاني تدباد اي قو تدا سديداد قيبت اللي حدنا دا عيدن كحوق <applause> الدالك قاشان لأحمد محمد نور ايا ورباهين تاو حقي جي ان حبنان اي سكو سو ديبين ميل قياس سديد تومان كيلومتر او جرتا ديگان كا قفقودود بوري اي قبل خباي intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warkii oo ad kala socoteen warbaahinta rn n somali t v intaaynu warkaan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno waxaannu idinkaga tegeynaa sida iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waad ku mahasantiin daawashada warka yaga